Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nabaday kuna waana wanaagsan daawadayaal meel kasto naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada waruhi naga soo gaaray geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale wad ka daawanaysaan. Telefishka madaxa banaana badacsan 24 TV xarutiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana hadii Allah wada loo ogolaado waxa la socodsiin doonta. Aniga oo ah Asmaan Maxamed Abukar qodobada warkan idin hayno ku door corona. Waxaa kamid ah oo dhaadilmay geeska Afrika ilaa 3000 oo kilometar in ka badan oo bad ah ayaa dalka Soomaalida ay degan yihiin. Kolka geeska Afrika hadilmay dhuntii wax u Soomaal lahaayeen caalamku waa dhul Soomaaliyeed. Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba oo ka hadlayay Soomaaliland saameynta ay ku yeelan karto heshiiska ay wada galeen dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Soomaaliland oo shaacisay waqtiga rasmiga ah ee la geli doono imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8 iyo fasalada 4. Xoghayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa eedeyn u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey kaalintii uu ku lahaa dib u heshiisiinta dadka walaalaha ee ku dirirta ku dhex martay deegaanka Ceelaf Weyn. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay dalka Itoobiya iyo Soomaaliya inay yihiin hal wadan. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idin hayno. Haatan u diyaar garoobaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.